أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند كسو دواذا فضي حدي ماانتا كدالات قرون كالديارة ها آدن عدي مقالد المقدشو أجانب يدد عانا هاي أو كسوغن قدها قرون كالمقدشة أيام مرقورة وحاوسكو بدلي dad is xortaynaya meel la jibinayo iyo alaabihi ama qalabkii la isku tuuriyaynayo sida muqaalka aad ku aragtaan fadeexad culus ayaa ka dhalatay ishii qaranimada umada Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyay shaqaaqo maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aden Cadde magaalada Muqdisho wararka laga helay garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in barqanimadii maanta ay ka dhacday shaqaaqo u dhaxeysa ciidamada ka tirsan NISA iyo shaqaalaha waaxda hay'adda socdaalka jinsiyadaha shaqaaqadani oo sababtay gacanka hadal culus ayaa lagu soo warramaya inay sidoo kale dhalisay in muddo kooban ay hakad gasho shaqada garoonka caalamiga ah Aden Cadde sida muuqaalka aad ku aragtaan dadka oo idil ayaa la yaaban meesha waxa ay noqotay meel South African oo kala dukaan oo dhacayo waxaad arkaysaa dad isgaraacaya garoonka gudihiisa gudaha meesha VIP-da qaarkood irdaha muraayadaha ah meesha dadka lagu baaro gabi ahaanba shaqaalihii iyo ciidamadii dharcadka ahay ee NISA ayaa halkaasi fiir isla dhacaya waxay isku tuurayaan qalabka meesha yaalla sidoo kale wax waliba oo qof walba gacantiisa soo qabta ayuu isku tuurayaa waa ishii dalka laga soo galayay waa ishii ummada Soomaaliyeed u bidaaminaysay hase ahaatee siyaasiin badan ayaa qaba dowladda farmaajo iyo Fahad Yaasin sidaas ayay u taala sidoo kale waxaa gacanka hadalkaasi ka dhashay xaalad halis ahi waxaana dhaawacyo fudud ay soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha halka ay burbureen agab yaallo xafiisyada lagu dhex dagaalamay ee gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cadde xiisadan ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidamada NISA ay isku qabteen dad ajaanib ahi oo NISA u socday kuwaasi oo loo diiday inay gudaha u soo galaan dalka iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda hase ahaatee lama oga NISA waxay u qarinayaan amay u diideen in raggaani ajaanibta ahi la baaro gudaha dalkana ay soo galaan wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in goobta ay shaqaaqadu ka dhacday uu goor dambe soo gaaray taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo xaliyay arrintaasi waxaana si caadi ah ku soo laabtay muddo dheer kadib garoonka Aadan Cadde shaqadiisa arrintani ayaa sababtay walaac xoog leh oo soo wajahaya shaqaalaha kala duwan ee garoonka ka howlgala dadka kale ee safraya ama ka soo degaya garoonka Muqdisho si kastaba ha ahaatee bal eeg muuqaaladani bal fiiri sida ay isku garaacayaan waxa halkaani ka dhacaya waxaad moodaa niman South African ahay oo dhacaya dukaamada Soomaalida bal fiiri sida loo kala cararayo bal fiiri sida wax la isku garaacayo yaabiya ama kaak waa garoonkii caalamiga ahaa ee keliya ummada Soomaaliyeed niyadda ay ku degsanaayeen waa dhaqanka farmaajo iyo Fahad Yaasin bal eeg waxa dhacaya dadkaasoo idil dadka madaxka ah oo meeshaas keenay ayaa raba in ay muddo 4 sano ah oo kale ay dalka sii joogaan ceeb iyo wajigabax ayay u soo jeediyeen ummada Soomaaliyeed iyo halka keliya ee dalka uu ka nuurayay haywaye waa mahadsantihiin Ramadaan Kariim runtii mawduucan aniga ma qabay in loo kala saaro Hirshabeelle iyo Galmudug waa is saaran yahay labadooduna hadda ilaa xad waa isku mowqif marka si gooni ma qabay in loogu saaro in aan focus u kala saarnay waxaan qabaa in because duruufahoodan waa isku mid mowaaqiftooda ay ka taageen marxaladda hadda taagan ee siyaasadeed oo dalka ku xireysanna waa isku mid marka aniga waxay la tahay sida hordhac u ahayba nimankan deegaanadan historically sidaan ka warqabno markasta horta waxa loo dhisaayay si aan madax banaaneyn si campaign ku dhisan oo qofka madaxda ah dalka markaas ka ah oo rabo in ay doorashadiisa gacan ka geystaan inuu soo noqdo markastana si degdeg ah oo aan dadka laga la tashan ayaa loo dhisaayay sidii loo dhisay 2015-kii ama Galmudug iyo 2017-kii meesha la yiraahdo Hirshabeelle ama 2016-kii Hirshabeelle labadaba sidii loo dhisay waa ka warqabnay problemka haystana wuxuu yahay meel kasta wax leeyahay center of power jira deegaanadan iga raali ahaada ma marka qaarkood haddii aan si cad aan afka ugu bayaaniyo qabaailka iyo deegaanadan hawiyaha ah center of gravity-giisa ama center of power-kiisa waa Muqdisho markastana qofka Muqdisho joogo dowladda dhexe madaxda ka ah ayaa saameyn culus ku leh waayo deegaanadan deegaano shabaabkana ka madax banaan ma ahan dekedo oo dakhli joogta ah oo hadda ay isku bixi karaan maamulkooda iyo howlahooda hoosana ma jiraan markastana marka Muqdisho ayay ku tiirsan yihiin qaasatan xilliga hadda shabaabku inta badan
deegaan nada labadan deegaan oo ka taliyo in dadka la soo xulaa ina markasta loyalty lagu soo xulaa ama in ay yani ay raali ka yihiin ama ay taageersan yihiin ama in gacan ay ka geysan karaan soo noqoshada iyo qofka meesha markaas jooga in uu power ka sii hay karo ayaa lagu dhisaa labadana lagu ma dhisin kuwan marka hadda Cali Guudlaawe iyo Nikelyaad Qorqor labadaba waa la soo impose gareeyay farmaajo keenay meel mugdi ah lagu keenay ayagana waxay rabaan masayrkii in dadka ee deegaanka in meel mugdi farmaajo ugu seexaan waa niman garala oo farmaajo waajibay in haba jabeey xitaa ma joogo Yasiin waa dhaafay jinaasu jooga meel aad ugu ceeb qarin kartiin lama arko raacda reeb iyo dhabar jabin intaan la eegna ma samayn kartiin dadka deegaanada aad ka soo jeediin ii sheegeen maxaan ku dhahaa in ka soo jeedana marnaba 99% in ka badan farmaajo ka soo jeedaan marka dilemma haysata ku waaqic jira oo ninkan sharciyada in ka dhamaatay adduunka in soo jeestay dadka deegaankan ay muddo dheer farmaajo ay dood iyo aadba ka qabeen xilligiisa markuu joogay isagana dul qaadanayeen oo markastana la dhahay waxaan yaal hurin meesha ay joogto meel ka xun yaal geeyin ninkan waqtigiisa lagu simo iyo ayaga rabitaankooda ayaysan iswaafaji karin een marka waa niman aan aaminsanahay ilaa xad waxaan dhihi karaa ma marka qarkood wareedey maxagara ku jirta ma marka qarkood waxa la dhihi karaa waxa ku jirta in qof hawiye ah oo ayaga aan ahayn madax ka sareysa hawiyaha dalka inaysan qabsanin oo laga dhaadhiciyay idinkana meeshiin iska jooga dadkiinana in la garaaco oo la caburiyo oo aysan marna fursad u helin inay madaxnimada dalka qabtaan ii sheegeen raali ku noqdo haddii ayaga marka ay ku qancayeen inay shaqaale noqdaan dadkoodu dhan kuma qancin karaan kumana caburi karaan waana ka xumaa inaan si shaqsiya ama aan u weeraro laakiin de aragtideyda iyo marmarka qaarkood la rabo in oo waxa si dhaba looga hadlo ayaan rabaa inaan ii sheegeen ku sameeyo wallahi ma aaminsani farmaajo waqtiga uu soo gaaray hadda soo ma gaareen sida uu dalka u dhibaateynayno uma dhibaateen la'aanta labadan maamul marka I think marmarka qaarkood waxa dhici karta in hadda nimankaanu niman dalka wixii soo mari jooga waayo niman hadda faqash qaxday ah ma ahan oo farmaajo iyo fahad iyo la yimaaday waa niman waddanka joogi jiray gobernatoreyn soo aan jirin maamulada dalka qayb ka maaha jirin dhibaato looma geysan jirin madaxda hadda joogta iyo kuwa soo socdaba markastana dad ehela oo ii sheegay ayaga dareen aan ka qabin ahaan jireen wax dareenkan ku beeraaya ah yacni haddii madaxweynaha uu yimaado threat ayaa idin soo wajahaysa oo mustaqbalkiina ii sheeg in kaasuu ku xiran malaha waxay ku xisaabtamayaan wixii ku dhacay Cali Cabdullaahi Cusub loo Xasan Sheekh dhisay oo markiiba 6 bilood ama 1 sano ka yar farmaajo ku riday iyo Cabdikariin Guulood oo less than 2 months lagu dhacay waxay isleeyihiin malaha mustaqbalkiinu farmaajo bis ayuu ku xiran yahay marmarka qaar waxay isleedahay waa cabsanayaan oo waxay isleedahay farmaajo lagama adkaa karo ayay qabaan marmarka qaarkood waxay isleedahay waxay uga tirsiin ammaankii dhaqaalihii siyaasaddii ayay ugu tirsiin deegaankooda isma bixin karo Cali Guudlaawe kale haddaan focus ka saaro baarlamaanka dhisan ee Hirshabeelle leadershipkiisa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeen iyo labada gudoomiye ku xigeen waxa saameyn ku leh ninka la yiraahdo Fahd waxaana loogu talagalay in la hoos dhigo laguna canaado markastana lagu challenge gareeyo ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe baarlamaanka Hirshabeelle waxaan ognahay maanta la joogo 180 hotel xamar joogan oo lagu handoodaya ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe in ayadoo saas loo undermine gareynayo oo marmarka qarkood xitaa go'aamada hadda extension ko kaleeto aanan laga la tashan marmarka qarkoodna loo dhaqmay in laga maarmo kaleeto ayay haddana ogol yihiin abaalal noo galay kulihiin war abaalka la idii galay wax u dhigma ku bixiye ee farmaajo boqor noqonaya anaga ma qaadan karno ninkii farmaajo boqor ka dhigaayna actually farmaajo noo la mid yahay in wixii kulihiin in maxaan ku dhahaa in yani marmarka qaar waxa isleedahay title-ka kaliya ku filan marmarka qaar waxa isleedahay nimankan wixii loo doorto dhanba marti ayay ka yihiin oo waxay raam masirku umada deegaankooda in ay ii sheegeen meel mugdi ku siixaan adiga cala kul hal structural problem weyn ayaa haysta Hirshabeelle iyo Galmudug waan haysan doonaa muddo hadii ana shabaab meesha lagu xireen hadii madax si independent iyo xur ah dadku soo doortay aysan imaanin dal dictator horta sidiisaba waxa u dhigan ugu shahay dictatorkii iyo kala taliye keenay ee dadkii iyo deegaanka ay matalaan uma dhigan ugu la wax naxariis daran uma laha maxaan ku dhahaa
markaan inta kale ku sii darana warnimankan odayaasha ah maanta muqdisho waxa ka dhacay waa arkay sida la sheegay qab deegaanadan hirshabeel iyo galmudug ee muqdisho dad ka soo jeeda categorically waxay yiraahdeen no extension categorically waxay dhahayn ninkii extension aada anaga dagaal aan nagala dhaxeeyay marka I don't know sida ma garan karo sida ay isku hayn karaan deegaanadooda rabitaankooda iyo yani rabitaanka gurucan ee farmaajo sida isku waafaji karaan iyo pressure beerasha caalamka sida isku waafaji karaan aniga iyo macada marka hadii waxaan dhihi lahaay qorqorna intaan ka warqabno ka soo qabay specifically saddex mar ayaan ognahay oo furtay nikliyada farmaajo mar waa dhuusan reeb 3 oo axmed madoobe iyo daniyo maqan buubsiyay asaga u hadlay oo nimankaas eeda saaray in lagu soo kala tago nimankaas ii sheegay lagu cabo blameki yani la faquuqo ka soo shaqeeyay mar kale waa la soconaa ii sheegay maxaan ku dhahaa habeen dhaweed oo kaleeto markii saadaq oo meel aaday inuu soo celiyay isku dayay inuu soo celiyo waa la soconaa maal dhaweetaanada oo kale advocate inuu ahaa laamiga u soo taagnaayo asaga xitaa ka soo horreeyay waa la soconaa marka calaa kulli xaal nimankan problemka haysta kow waxaan dhihi karaa inay waxaan ku qancisan yihiin oo mustaqbalkooda siyaasadeed ay farmaajo ku xiraayaan inay ka cabsanayaan oo aaminsan yihiin in ay maxaan ku dhahaa aysan tallaab ka qaadin oo ama farmaajo aan laga adkaan karin ama hadday tallaab ka qaadaan oo argosi uu kala kulmaayo iyo saddex ayagoo ka cabsanaya madax deegaanadoodii dadkooda ah oo dalka qabsata warheedhe waxaa laga la-yahay war dalka fursad siiya dadkan teendhada haddii looga soo adkaado wax eeda ma leh laakiin farmaajaan boqraynaa gar iyo gardarro waxa uu rabana waa xalaal ii sheegeen maxaan ku dhahaa waxaan difaaci karin waa ku difaacaynaa yacni I don't know siday isku waafaji karaan marka doodaha dib aan ugu soo noqon karo hadda intaasaan rabaa inaan ku soo koobo